marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalada sooya dhalinyarada Somaliland ee xafladda sida quruxda badan soo agaasimay iyo intii ka caawisay hay'adaha nagala shaqeeya dalka kamida USAID-ka iyo Mexico dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan soo abaabushay xafladda marka labaad maanta waa maalinta la warasheeyo qiimaheega loona aqoonsaday madaxweynuhu soo saaray jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto maalintii dhalinyarada Somaliland sababta wax kastoo la qiimeynayo waxaa loo sameeyaa maalin la xuso si la isku xasuusiyo qiimaha maalintaas leedahay dhalinyartu ilaa maalintii adduunka la abuuray mar walba waxaa laga hormoodka isbedelada sameeya ee wax kasta oo xun bedela marka sidaa darteed ilaa laga ciddii isbedelkaa samaysay ama ku dhimatay ama ku dhibaatootay waxaan leenahay halkoodii waa kuwa maanta la carsanayo jasaakum allah khayr badan dhalinyartii maanta joogtana waxaan leenahay ilaa kan ay kulligeeda toban siyaasiyiintu kulligeeda toban waxaa looga baahnaa haddaan siyaasiyiin nahay madal loogu talagalay baa jirta markaa in lagu doodo oo xisbiyadu ku doodaan oo nin wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu kala ka wanaagsan yahay ayaa loo baahan yahay in ninka dushiina maskaxda lagu xumeeyo meesha ku jirto nin walba wuxuu qabtayna way muuqanaysaa qaab yaa cid kastoo hawl haysaa ka qalooca ugu jiri karaa laakiinse intii la joogo waan bilaanaynaa waxaan leenahay dhalinyarada idinka waxay ii yaallahay maanta in nin walba naftiisa ka bilaabo mustaqbalkiisa inuu soxo oo wixii dhibaato ku ah naftiisa iska ilaaliyo hadday tahay balwadaha ina afeeye dhalintaa hagaagiyey iyo hadday tahay qabyaale oo idinku bal dalkii idinkaa maanta u harin doonaa inaad ka fikirtaan nin walba wixii wanaagay ku daraysa waddanka inaad shaksiga uga fikirto guud ahaan uga fikirtaan oo aad isbedelkii iyo muddaada soo socday hadduu gaabinaya hadduu dheereynayaba maanta cidda in dardargelisa la rabaayo waxaa weeye intii waxu bartay dhalinyaro maanta ay jaamacad ka socdaan ama isku caaranayaan gaabinay ama la gaabiya ama la dheereeyey laakiinse cidda maanta waqti fiican haysata halka aqalkii aabihii hooyadii joogay wax ku bartay jaaniska ah ee kaga raystay wixii anaga la soo maray inaan loo kala doolo ama loo tacliin doonto meel u dhoweyno maarta bisha ugu sokayso maanta maadaama aad fursadda hesheen waxa weeye idinka waxaa laga rabaa inaan lagu dhagabarjoogin annaga oo idinku aad ka shaqaysaan dalka wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo naftiina wanaaggeeda iyo horumarkeeda waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan leeyahay dhammaantiin maalintaa waa maalin weyn hambalyo dhammaan dhalinyarada Somaliland dibadda joogta asalaamu calaykum waraxmatullahi